gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee soo iyo ayaa shan gaari ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gaadiidkan oo loogu talagalay inay gurmad iyo wacyigelin loogu sameeyo dadka uu ku dhacay xanuunka shubanbiyeedka ee magaalada Burco, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee soo iyo Cabdicasiis Ciid Saalax oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ay door muhiima ka qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadka uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku, isagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey gaadiidkan uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururada gobolka Togdheer ee ka mid ah dalada. Waxay la shalay ilaa maanta diyaar garowgeeda ku jireen sidii loo dardargelin lahaa in laga jawaabo sidii badbaado loogu fidin lahaa dadka uu asiibay shubanbiyoodku, isla markaana wacyigelin loo siin lahaa dadka intaanu asiibin si ay u helaan xog ku filan. Ururada dalada ka midka ah Soifo, Soidafo, SYS, SYCD, Tigad iyo Uvenco waxay isku ururiyeen qaaraan dhan shan gaari oo ka qaybgelaya wacyigelinta oo mikrofonadoodii ku xidhan yihiin, saddex ambalaas oo loogu talagalay inay adeega gargaarka degdeg ah ka qayb qaataan. Waxa kaloo ay diyaariyeen volunteer isku dhow 100 oo shiftiyada isu bedbedeli doona wacyigelintana ka qayb qaadan doona. Tani waxay doonaysaa marka waxay wax badan naga caawin doontaa inaynu nafo badan badbaadino, isla markaana dadka adeegyada lasoo gaarsiiyo xog ku filan sida ay inta caafimaadka qabtaana ay u badqabi lahaayeen muddo wiiga. Shalay iyadana waxaan gudoomiyaha gobolka ku wareejinay Dawo iyaduna hordhac u ahayd gargaarkaas. Hawshaasi waxay socon doontaa muddo wiiga oo 7 cisho ah oo aan kala go'o lahayn. Insha allah wixii dambena waxaanu eegi doonaa la kontingareeyanada waxay noqon doontaa in gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramax iyo sidoo kale Aadan Malay oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan sheegeen in xanuunka shubanbiyeedku ka dilaacay deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer oo halkana aynu kagala wareegayno qorshihii ugu talagaleen inay kaga hawlgalaan gobolka iyo soo dhow hawshan taagan ee ah shubanbiyoodka, la dagaalankiisa, iyo sida aynu u xakamayn lahayn. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dalada Soonyo iyo ururada kale hoos yimaada dhammaantoodba oo si guud iyo si gaargaaraba uga soo qayb galay, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay taakulaynta dadka xanuunsanaya iyo frontieriska heeganka xalayto halkan heegan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa lixda urur dhalinyaro ee halkan isku soo kaashaday ee ummadooda shubanbiyood ku dhacay usoo gurmaday. Waxaan kale usoo jeedinayaa ganacsatada, diasporada, reer Burco iyo reer Togdheer iyo reer Soomaaliland in ka hortag iyo wixii caawaba dadka la soo gaadho. Waxaa kaloo jirta miyigii oo ka bilaabantay inka dhuqasho waxaa yaala 12 qof baa yaala meesha la yidhaahdo Cali Saahid, waxaa yaala 9 qof meesha la yidhaahdo Beeleedda, waxaa yaala 15 qof waa miyigii imika oo baxday. Marka waxaan dhanya ku wacyi lahaa inaan Burco qulan lahayn miyiga laga qayb qaato, miyiga wala miyiga ayna xun dhulkii la heli maayo dadkii la seli maayo. Khaliil Barraa Uraan, shubakada Burco Online, magaalada Burco.